kamida golaha buuanada Soomaaliland ayaa maanta xarunta baarlamaanka kula kulmay shir gudoonka golaha wakiilada shirkan oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd markii soo idlaaday waxa warbaahinta faahfaahin ka siiyay abwaan Yuusuf Cabdulle Shaacir sagoorimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri waxaanu kala hadalay in arintan deemka bariyaha la wareejinayo ribada xaqatan si wacan buwan anana ula hadalay iyo ay noogu jawaabeen waxay noo sheegeen 10 sanood in xeerkan yeelay golaha intaaba la diidana imikana aanu golaha soo saareynin xeer riba ku saleysan laakiin loo baahan yahay in caalamkii lala macaamilo oo baanan caalamka de ah la furo markaas si la isu waafajin lahaa technically ayaa golaha ku fogaa yahay waxa kale ina fareen in baananka bareefadka ah iyaga laftoodu ay wax badan dalka dadka dul saaraan iyagana aanu u tagno oo la hadalo waxay nagu dhahayaan anagu waanu da aqbalay wax riba aan soo saari mayno laakiin baananka bareefadka ah dahabshiil iyo talasom ama salaama baan u taga iyagana shirka aan la gashan mid la eeg la gala waanu ka aqbalay qoladana way u tagaynaa si wanaagsan baan isu fahamnay waxay yiraahdeen wax warwara arintaas idinka iyo bulshadaba yay idigelinin wax umada anfaco islaamka ku wanaagsan ayaan soo saarnaa wax ilaahay diidan yahay soo saari mayno xildhibaanka ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo telefishinka Star la hadlay ayaa ka hadlay shir xeer ay shalay golaha wakiiladu ansixiyeen oo la xiriiray wadahadalada Soomaaliland iyo Khatumo xildhibaan oo arrimahaasi ka hadlayna waxay yiraahdeen horta waxaan aragnaa anagu qodob aad u muhiim ah qodob aad u muhiim ah oo aan laga maarmi karin baan aragnaa waayo waa soo dhameystirka Soomaaliland baan aragnaa ina taageernaa waa waajib inagu tahay waxaan u taageernaa wax weeye marba mar ka dambaysay soo dhawaanay awl mar hadal uu blaam kara laakiin hadalku waa meel gaadin oo meel ee boqolkiiba boqol uu gaadin lagu taageero wali markii hore ma gaadin laakiin imika uu bislaaday hadii Ilaahay ka dhigo meel fiican buu maraya ina taageerno iyo hoob isla garab taagnaa oo wax loo baahan yahay oo wax dalku u baahan yahay oo wax dadku u baahan yahay oo wax Soomaaliland dhameystirkeega ay u baahan tahay waa waxaan dareemayno xoogaa lug wax inaga maqnaa far inaga maqnayd inay noo soo buuxsamayso aad iyo aad baan u tahay qodob qaran iyo qodobba hoose oo aan waxa wax dhigatay yacni halka aan joogno qodob ka miibsan ma jiraan laanu Soomaaliland soo dhameystirkay qodobba qodobba hoose oo sharciga golaha horyaala Britain la ansixin karaa Sandam la ansixin karaa waa la wadaa laakiin taageerada Soomaaliland soo dhameystirkay wax kasti oo dalka ah way ka miibsan diyaar baan unahay horu madaxweyne been ku yidhi anuu xitaa kursigayga haddii waan wadagaya haddii ay ku soo dhamaystirmayso reer Soomaaliland anagu shalay bannaan markii codka la soo dhigay si fiican baan ugu codaynay waana soo dhoweynaynaa in Soomaaliland israacdana waa muhiim ay meel ay tareen dee isla qabsato isla jaanqaado waa very important waxaanu doonaynaa anana mar labaad in la ansixiyo maakhir oo iyana dee dadku sii xaaladdu sii hore ugu sii socoto Soomaaliland u midowda taasa rajeynaya haddii la yari Soomaaliland oo mid kaliya ku guuleysanayso development iyo horumar ay ku sameyn karaan haddii Soomaaliland oo dhan isu soo dhamaato dastuurkeeda la furo wax lagu heshiiyo halkaas hawsh ku soo dhamaanaysa iyo xukuumadana oo ka hadalay in arrimaha bariga si gaar ah looga wada hadlo la isla hor fariisto oo shir loo qabto ka bacdina si gaar ah loo wada hadlo waana muhiim Soomaaliland oo mid kaliya horumar ku gaariso ay isku raaciso Maxamed Jawar telefishinka Star magaalada Hargeysa